يا ضاي السطر يا باغي ذاك الدوانيا يتشيدين يا المرشحين تاو ترتمي طورشة مع النمى دي سنين تالا في ليانا كي قبصون تسو مالي لان ايا وحاق قدوميا حسبيقا تالا ضحايا كل مية هنا مرشح مدح حويني حسبيقا سي مدنى مسبيح يا عبدي وحاو الشعب وينها سومالي لان وقو باقينا الى عليا النبى دي سلام رهان تاسين كودة دا لان حاسلوني دا إساقو سيدو كالي وسو تشيدي شعبي وينها سومالي لان قارهان دالين يرادين احتراما دادك واويني سيدو كالي dadka aan awoodi karin inay ku sii sugnaadaan safafka doorashada maalinimada berito loo dareeri doono. Waxa uu dhanka kale Muuse Biixi Cabdi uu codka weydiistay dadweynaha shacabka reer Somaliland isagoo sheegay inuu yahay xisbiga kulmiye xisbiga waxqabadka iyo horumarka isagoo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaah ilaahay waa mahadle maanta nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey hawsha noo dhammaatay oo si nabadgelyo oo wanaagsan noogu dhammaatay berito 13kii Noobamba waa maalintii codka loo dareerayay. Ilaahay waxaan kala jiray inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo safarada noogu dhammaado cod bixinta iyo doorashadaasi. Dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay nabadgelyo ku codeeyaan inay isxaq dhowraan sida sharcigu dhigayo safafka dadka jilicsan sida gabadh dhowr kale qofka naafada ah dadka da'da ah ka buka waa xeerkay ku taalaa doorashooyinka in loo hormariyo in si wanaagsan loo hormariyo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayahay inay berita aada iyo aada ugu dadaalaan nidaamka iyo nabadgelyada. Codkaasi ma aha madaxweyne, saddexda nin waa la kala dooranaya, Soomaaliland baa loogu heelinaya. Ictiraaf baynu ku doorayna, caalamkeenu kula garnaqsanayna. Waxaynu tusaleynahay ummad markii saddexaad madaxweynuhooda si nabadgelyo ku bedelaysa, taasoo dalalka badan ee soo koraya ama ku Afrika badankooda aan gaarin. Arrintaas culayskeeda ay leedahay qof waliba maanta berito waa madaxweyne, waayo madaxweynuhu codkiisa ku dhisaya. Marka qof walba waxa laga rabaa hay-adii madaxweyne iyo asluubtii madaxweyne. Waxaan taa ku darayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye, waxaan si gaar ugu dardaarayaa inay aada isku nidaamiyaan tegidda goobaha iyo cod bixintooda oy kow ka ahaadaan tusaale u noqdaan xisbiga kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan ka codsanayaa inay xisbiga kulmiye siiyaan codkooda maanta, waayo cod bixintu maanta waxay inoo kala jeexaysaa horumar iyo dib u dhac. Kulmiye waa xisbiga waxqabashada la iskuma diidanaa. Hawlaha wixii qabiya ana waa qabiyo tiraya brogaraamyo ku bilowana waa kii soo bandhigay buuggiisa. Marka shacabweynaha Soomaaliland dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay codka ugu badan siiyaan xisbiga kulmiye. Murashaxahaan haddaa codka ay siisaan waxaan idin ballan qaadayaa: koow, nabadgelyo; laba, nabadgelyo; saddex, nabadgelyo. Eero qofka muwaadinki. Yunis Cabdiraxmaan, Star TV, Hargeysa.